لطليها مدحوينها الصومالي لاني أريمها سياسة علي محمد ورن عدي أي دولة الصومالية وقدي كيف رجالين وشيغين كويس أريمها الصومالي لان علي ورن عدي هو ما أنت واربعين تقولها اللي بيلت اللي باحية دي هرقي سوحا ودولة الصومالية كويدي يي إن فرقالين كويس أريمها الصومالي لان والشخصيات آن متلين قد يدى شموريادة أي أغاها ورقالي سي إنه أمتلان دور شوين كلافيلا ييني صومالية كاقب صومال سنة كسو صعدا سياسي ورن عدي وحكا لو دقنين وشيدي شخصياتك Soomaali laan ay ku jira dawladda Soomaaliya iyo kuwa doonaya inay ka qayb qaataan doorashada baarlamaanka ee dalkaasi isagoo sheegay in aanay jiri doonin shakhsi dambe oo u shaqeeya Soomaaliya oo dawladda iyo qaranka Soomaaliland cafis u fidiso runtii waxaan jiraan ka hadlo maalmahan u dambeeyay waxa maqlayseeno warbaahinta maamulka xamar ka socotay arrin runtii uu qaadan waaya oo laga doodayo Soomaaliland oo ka qayb galaysa muxuu ahaa doorashooyinka xamar ka socda arintaas runtii dee fajicisa noqotay waxa runtii la yaaba oo aad iyo aad loola yaaban yahay xamar waxa ka socda weyn ognaya maamulka Muqdisho maamul daalan iyo ummad dhib badan haysato oo rafaad badan ku jirta oo muddo dheer dagaal iyo dil ilaa maanta uu ku socdo oo teediiba la daalan oo kici karila in ummad tashatay oo reer Soomaaliland ah oo dowladda oo maanta caalamka ka mid ah inay ku mashquulsan yihiin iyagoo toodii ilaabay waxaan wax faa'iido ugu jira aanay jirin baa runtii aan jeclaan ka hadlo kow marka hore waxa weeyaan arrinta ka socota xamar ay leeyihiin waxaa jira dad reer Soomaaliland oo matalaya Soomaaliland waxaan leeyahay runtii halkan aan caalamka uga cadeynayo ummada cidda kale ee muxuu ahaa danaynaysaba inaanay jirin cid Soomaaliland ka wakiila oo Soomaaliya joogta oo Soomaaliland u dirsatay iyo cid wakiil uga shacabkeeda iyo dowladdeeda inaan midna jirin arrintaasuna ay tahay been abuur iyo waxaan jirin waxaanan runtii aan halkan aan shacabka uga cadeeyo maamulka Soomaaliya arintaasu waxa ay faydaysaa u daha ka rogaysaa cadaawaddii iyo dhibkii badnaa reer Soomaaliland loo geystay waqtiyadii hore ee maamulka maanta jooga badankoodu ay ka mid ahaayeen in weli dabada la hayo arintii la wado oo iyada oo wixii la ogyahay ummadan iyo shacabka reer Soomaaliland lagu sameeyay oo runtii ay dadkan u doonayeen maadaama dad gob oo duwan wanaagsan ay yihiin reer Soomaaliland inay ilaabaan wixii ka soo maray koonfur iyo maamulkii Soomaaliya in maanta weli tii oo kale la wado oo dibindaabyo lagu wado himilada ay doonayaan iyo waxay doonayaan iyo gobonimada iyo halkii ay heegsanayeen dagaal lagula jiro marka waxaan leenahay arintaas waxay cadeynaysaa inaa weli wadaan wixii hore ay ku jabteen waxay cadeynaysaa inaan dagaalka dhamaan waxay cadeynaysaa inaan weli Soomaaliland muxuu ahaayee wixii aad ku samaysay inaan weli ka argoosan wax laydinku sameeyayna garanmayno taa waxaan leeyahay maamulka Soomaaliya haddii aad ka tanaasuli weydaan caalamkan aan u sheegnay inay keeni karto dhib dambe oo geeska Afrika khalkhal gelisa iyadoo tiyadii horeba maanta ay la muxuu ahaay tiyacayso geeska Afrika baanu u sheegaynaa waxa kale oo jira dadka meesha jooga ee reer Soomaaliland ee sheeganaya awal runtii waxa loo haystay dad iska shaqo tagay ummadda reer Soomaaliya ee iyaga laftoodu ay dhibka weyn ku hayaan ee maalmahan aanu ka dhageysanayna TV-yada iyagoo abhinaya oo la wariya muslim naga kaxaya waxaan u sheegayaa waxa meesha maamulka xamar ka wadaa inay tahay fool xumoon la isku dhufanayo ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda reer Soomaaliya waayo waxaa ogtihiin ninka reer Soomaaliland ee laga hadlayo maanta xamar jooga inuu u haysto markuu xamar jooga inuu dambiile yahay in marka hawsha shaqadu ka dhammaatay uu shaqada ka soo dhameeyo Soomaaliland ku soo noqdo inuu Soomaaliland cafis weydiisto
oo uu qirto inuu ahaa dambiile intii uu joogay Soomaaliya. Waxaan markaa maamulka iyo shacabka Soomaaliyeba weydiinaya qofka miskiinka ah aan oran karo wuxuu eegyahay prisoner war buu eegyahay maamulka xamar dhafoorkana ay baastuuradda kaga hayaan ilaa intifiyada ka hadal afkana ay kaaroodka kaga hayaan in ummadda reer Soomaaliya ay arki karayaan oo ay dhageysanayaan iyagoo leh waxaanu ka nimid oo waxaanu ka toobad keenay inaanu Soomaaliya wax la qabsanay oo aanu qadiyadda Somaliland ka hor nimid oo aanu khiyaanay oo aanu codsanayno muxuu ahaaye cafis baa ka dhageysanaysaan TV-yada iyo waraaqaha ay qoraan dadka caynkaasi waxa u daba socotaan ay idiin kordhinayaan waan la yaabanahay waxaa maanta isugu haysaan leedahay xamar baa lagu dooranayaana waan la yaabanahay waxaanu kaliya u aragnaa hayaanka ummadda reer Soomaaliyeed hayaatay ee ay himiladeeda u hayaantay iyo hoyga barwaaqi ay doonayso in dadka weyda ah ee ka haray hayaanka inaad dib u urursanaysaano colaad ugu maqantiin reer Soomaaliland ayaa ka muuqata waxaan markaa u sheegaynaa ummadda wax kala garanaysa iyo caalamkaba inaanay dadkaasu ahayn dad anaga naga wakiila waxa maamulka Soomaaliya ka wada xamarna uu yahay colaad iyo fidmo dambe oo Soomaaliland iyo Soomaaliya dhexdooda ka dilaacda dowlad iyo shacabna taasaanu qabnaa marka in laga waatoobo dadka reer Soomaaliland halkaa ku cadibana waxaan leeyahay dhafoorkana baastarooda laga hayo afkana kaaroodka loogu hayo xoogaa yar la ilaashanaya waqtigii uu dhamaaday dulqaadashadu haddii aydan si degdega uga soo bixin ama aydan uga toobad keenin dunuubta ay ku jirtaan waxa iman doonta waqti aan la aqbali doonin ayaa iman doonta marka iyagana waxaan ku waaninayaa inay dembiga ay ka gelayaan bulshadooda iyo qarankooda iyo dowladda Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland inay degdeg uga tanaasulaan ay ku soo noqdaan dalkooda ayaan uga tanaasulayaa dadka reer Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa dhibka ay ku hayaan idinku hayaan waan ognahay waxaan idinka codsanaynaa idinkoon waxba u geysan inaad iska soo masaafurisaan oo aad dalkooda ku soo celisaan. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxma. Walaal ka waran adeega hudheelka sidee lagugu adeegay? Saan doonin ka badan baa laygu adeegay. May walaal hooyo weli maan helin gaari laakiin qaar igaga soo horreeyay waddanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay waxba ay casuuma markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan oranaya bal halkee istaan igu dhowey. Taanigu barigi waddankay igu dambeysay maarka tuuyo iyo waxaan kuuri baabuur baasaa loo raaci jiro de aanu garanaynay meesha ka baxaan iyo meel loogu hagaaga moogtay. Teeda kale de kuwi burcaan istaamihii maxay ahayd istaamadii burcaan garanayaay Hargeysa xabad ka garmay meel gaari laga raaco. Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinayaa? Madan waxaan galaa application ka bari iyo galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga hudheelkaaga jooga gurigaaga jooga adigoon suuq iyo jaamtoon oo soo bixin aad halkaa tikidka ka dhex goosanayso taleefankayga dhexdiisa ka dalmanaya taleefankayga dhexdiisa ka dalmanaya oo waa tabti halkaan u kanay anaa imi ka tikidkaaga halkaa kaaga goynaya ku qor Play Store-ka mobile-kaaga bari iyo galbeed kadib ka soo dejiso Play Store-ka mobile-kaaga application ka bari iyo galbeed kadib dooro magaalada aad ka tagayso dooro magaalada aad tagayso dooro waqtiga aad baxayso kadib dooro raadi bas dooro kursi nambarka aad rabto dooro goobta aad ka baxayso dooro goobta uu istaagayo geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga kadib waxa ku soo bixi doona information ka tigidkaaga dooro lacag bixin dooro saad ama ii dahab dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso ugu dambeyna la deg tigidkaaga hooyo shirkadda roo kale lama arago looma maqal bariya galbeede ii soo duceeyo ilaahay isku ka nabad keeno